marka hore website-ka waa in aad account ku sameysid oo lambar taleefoonkaagana ku xirtid si uu ku soo saaro lambar taleefoonada dadka wax soo dhigo. Kadib log in ay dhahay marka gashid waxay aad rabtid ayad qore. Tusaale ahaan kan inta waxaa ku qori kartaa send melding qoraal u qor, laakiin qofkan telefoon ma lahan, telefoonkiis kuma soo qorin, kanna asagana telefoon kuma soo qorin. Inta ayaa waxa u qori kartaa markaa ku dhufatid meeshaan ayaa waxa u qori kartaa. Waan kaa gadanaa lambarkaas igala soo xiriir. Mararka qaarna waxaa inta ku soo baxaa itus mobiilkiisa. Marka mobiilkiisa ayaa ku soo baxaayo waa wici kaamerada inaan kaa gataa rabaa. Meeshaanna waxaa ku qoran waxyaabaha aad rabtid inaad gadatid, mobeel mise elektronik, TV iyo waxyaabahaas. Intana meel adiga ku dhow hadaa dhahdid, meesha adiga ku dhow ayuu ku soo saaraa. Meeshaanna gobolka aad degan tahay iyo magaalada iyo waxyaabahaas. Oslo, markaa ku dhufatid Oslo dhinacee Centrumka mise Best Ost iyo waxyaabahaas. Intana lacagta u dhaxayso, tusaale kaamera aad gadan rabtaa u dhaxayso qiimaheed 400 ilaa iyo 2000 wax u dhaxeeyo. Raadi hadaa dhahdid uu ku soo saaraa qiimaha kaamerooyinka u dhaxeeyo qiimahood 400 ilaa iyo 2000. Intana hoos dhammaantood ayuu ku soo saaraa, mise kuwa mustacmalka ah mise kuwa oo cusub. Intana waa kuwa maanta la soo dhigay, waxyaabaha dhan oo cusub maanta la soo dhigay.